سيجارة لكن تسوق حسي حسي ورباهين مركع ويروح ولد عبرات داي كمديهين إلى لين جارنا ويليهين إن العبريو أما لو عقد شغلي أنا وممنوع تسوق ساعة بيوشيء سياسة رادد واحد كستو كيني إن ورباهين تلا عبريو أما لو عقد شغليو أما ما لحبناني دولا شقاء لو فرقليو تسوق هو ممنوع وحرام لكن مثل هالإسلام فهمه حركة ورباهين تدور تدور يحركة ورباهين تيجي تدور إنه ويكردوه دور دو حدود ساحر كورباهين تا أو أي كقرين هين عقابات كقرن حير كعقاب تقول إن الصار هرا أو كان لو قرا أو نقض حير تذكر لو عبرين أي دون سا كورباهين تهلا عبرية يوم مسماس قوي ولا صعدة وحيرادين دلال كورباهين تعبرية مسماس قوي صرية دلال كمسماس كبدية هي كورباهين تهلا عبرية وإيش كحري دلال كورباهين تهدو حرت تحي ابن آدم كهلان تذكر مدة عالمه فايلنس ما سمايو sababtu qofku cabashadiisi buu sheeganaya dagaalka maxaa keena waxa keena cabashadaadii wax laga qaban kari waayo wax mudayn faham darro weyn ay jirto la xiriirada dadka awooda ku fadhiya aanay fahamsanin xuquuqadka macnaheedu wuxuu yahay oo qayb badan oo haystaan ay tahay hadiyad ayagu dadka markay doonaan siin karaan markay doonaan ka qaadi karaan laakiin marka adeegsiga qaabka uu sameeyay yahay dastuurkeenu qodobka 22aad ee dastuurku wuxuu leeyahay xuquuqadka ku xusan dastuurka oo ka bilaabmaya qodobka 22 ilaa qodobka 30 waxa ku waajib laamaha kala duwan ee dawladdu inay raacaan option isma siinin oo tilmaamaya gobolada iyo degmooyinka waxa hafulinta garsoorka iyo xeedijinta intuba inay raacaan baa qasabka qaabka loo fasirayo dastuurka uu sheegay wixii wax loo fasiriyaa si waafaqsan xeerarka caalamiga ah ee dastuurka aqoonsan yahay halka marka aad ka yeeshid laba arrimood baa muhiim ah marka koowaad ee xuquuqadka dastuurka ku qoran maaha kuwa awood u leeyihiin waxa dawladdu noocay doonaan baa noqdaan inay ka tagaan ama ay taataabtaan qodobka labaadna waxay tahay qaabka loo fasiraya maaha mid ay ikhtiyaar u haystaan waxa laga qaadanayaa fahamka guud ee laga qabo mucaahadooyinka caalamiga ah ee xuquuqul insaanka ee Soomaaliland ay qosatay adduunka badankooduna uu qayb ka mid yahay waa maxay sababta korkaas loo gaadkay sababtu waxa weeye dawladnimadu waa waxay shacabku sameysteen waa awood bulshadu wada lahayd oo dad kooban u dhiibteen si dadka kooban ee aanay ugu tacadiyin ayaa la sameystay in lagu xadido awoodda dawladda marka xuquuqul insaanku wuxuu xadidaa ama limitation u yahay exercise of power ee dawladdu ku fadhida inaan isticmaalin waa dawladdu waxa la siiyay lacag fara badan oo aan dadku oo dadka soo urursato waxa la siiyay hub iyo ciidan aan dadka kale haysan karin waxa la siiyay jeelal iyo saldhigyo aan dadka kale haysan karin kolka bini'aadamka shaqada weyn loo dhiibay weyn jirtaa wax ka celinayo ka qaban karaya laakiin hadda iyagu waxa moodaa madaxda Soomaaliland ee kala dambeysay inay soo haystaan inay iyagu dadka ka sareeyaan markii dawladda ka hadlayaana ay ka hadlayaan sidee wax kale tahay dawladdu laakiin dawladdu wax kale ma hayo cali qaar xii geed iyo caasha oo ashkhaas bin aadana oo geefi kara oo baahan in la iska xadido xuquuqadka caynkaas ee lama taabtaanka ee aan ikhtiyaar dawladdu lahayn wax ka qabato ama ka bedbedesho weliba hadaan idinku daro dastuurka waxa ku qoran dhowr qodob oo hadii dastuurka wax ka bedel lagu sameynayo aan la taaban karin waxa ka mid ah qaybta xuquuqul insaanka ifin amendment laguma sameyn karo wax laguma bedeli karo waxaas oo dhan dadku waxay ugu adkaydeen si dadka xaqooda loo ilaaliyo nidaamka dawladeedna aanu noqon ku inta yar ee kursiga ku fadhida ay dadka ku kibirto oo ugu awood sheegato qaybta caynkaasa qodobka 32 ka hadlaya laba xurriyadood oo ah xurriyadda cabiraadda iyo xurriyadda isku soo baxa ayaa dastuurku sheegaya in qof kasta oo muwaadin ah xaq u leeyahay inuu fikirkiisa soo doono oo cabiri karo haduu wax sawirayo haduu mudaharaadayo haduu waraaq soo qaadanayo si gaar ah laakiin dastuurku xusay xusay warbaahinta marka oo yiri xurriyadda cabiraadda ayay ka mid yihiin ilaalin gaarana way leeyihiin in la cabuliyo ama loo caga jubleeyaana waa mamnuuc dasku saacad buu sheegay sidaas daraaddeed wax kastoo keenaya in warbaahinta la cabuliyo ama loo caga jubleeyo ama madax banaanidooda shaqo lagu farageliyo dastuurkii waa mamnuuc oo xaaraan cidda samaysaana waa cidda dastuurkii ku xadgudbaysa kolka xeerka la isticmaalayo leeyahay xeerka ciqaabta oo ah xeer Soomaaliya leedahay oo asalkiisuna yahay Italy berigii fashiisku haystay Benito Mussolini wa garan san fashis si fikiran ya fikirkoodu dawladood cayn ku yahay ayaa Soomaaliland ku dhaqata qodobba fara badan oo fashis ay ku jira marka oo ma doodan dhibaato ku ah kolka hadda sida xaalku u jiro hay'adaha dawladeed ee booliska lahaa xiraalinta maxkamadaha lahaa dastuurkii jamhuuriyadda Soomaaliland umadu u codaysay dadku lahaa ee dadku qortay waxay ka door bideen xeerka aan iyaguna lahayn asalkan oo lahayn meesha xuna ka yimid ayay ka door bideen waxa markaa laga duudaya waxa weeye in xeerkan ay caasi joojiyaan oo ay raacaan dastuurka Soomaaliland taas waa qodobka tan la isla fahmo oo sareynta dastuurka la fahmo shacabkana la ixtiraamo rabitaankoodana la ixtiraamo qodobka ugu dambeeya aan doonayo ka hadlaa waa xeerka la xiriira warbaahinta dawladdu xukuumaddu
أنت بدن وحياة مسنتها ينحرك ورباهين تلا سمايو وين كهذا شاء لكن بدها لسلفها مو حرك ورباهين تدور تدور يحرك ورباهين تيني ودوني نويكر دوي دور دو حدوني ساحرك ورباهين تا أو أي كقرينهين عقابات كقرن حرك عقاب تقول إن الصار هرا أو كان لو قرأ أو نقض حير تذكر لو عبرني أي دوني سا ساو حلو لها بيج experience صابته وحن كل شيء جد دي مركي هو رئيسي استين كمتي جوا هيد حرك قرستيسا أي وزارة دا ورفافين تنو أي قدومي هوا هيد بيكو هاي مركم مرور بونس كويسين حرك سواء كان بونس كويسين مركم حاس مهمة ما دام الحكومة دو عاني فكر كده بدليل أمسنت هاي إن صحافة دو كرايم نقن كرتو دم بلغو قلي كرام عدة قرى حير قدنا صحافة دو سمين كرتا وبرلمانك وايو حكومة دو دم باي كلا يدهاي كفلك فين ترس باجرا حكومة دو دم باي كلا يدهاي حير عدة الله ربو إنا يسيد إحدى حادة وإكتو ولا عايو كرسين كاي دولة وقفتونا أي إكتو كاي ورباهين تيو ورد برشيد ريد قبانا اي اكتو دبان حير وما دو دون اي سو سارتا وقلاه وكي لدى عمو بارلمان كتمود سمالا سببتين وقال لنا بارلمان كواتاس عدا عيدان هين دور كيدا ما قادن كتو حير كستو حكومة دو سو جيزي سو ورباهين تلا حليلا وحنا قون دونا حير ورباهين تلا وعب دوني يعني فكر كي تاقرونا ما هاي حير ركا لوغو تلا قلي ان دولد دلوغو حد دور دمي دولد دو ماتش على اينا سمايسو حير ركا ربضان با مقن سببتين مقن حوية حكومة دو ماتش على حير ركا عين كاسو كلا اينا سمايسو mid kamid oo xiyaaba muhiim ka marka waa in laba arimood la isu dheelitiro midna inuu yahay in warbaahinta saxaafada xurriyadeeda loo daayo ay si xor ah u shaqeyso mar labaad kana waa in la helo meel warbaahinta looga soo caawdo kasi ugu waa binaadan dadkan ay ku gufi karaan khaladna way sameyn karaan marka hadda halka booliisku dadka ka yaga ka xiray ka qabanayo aragtida iyo soo jeedinta gudida aan ku jiray bulshada rayidku soo jeedinaysa waxa in la sameeyo gole madax banaan oo leeyahay media council oo ay ku jiraan dad warbaahinta ka tirsan dad bulshada rayid ka tirsan iyo dad dawladda ka socda dadka dawladda ku socdaan ay ku yiriin ay ku badan yihiin dadka warbaahinta ka socda iyo dadka bulshada rayid ka socda qofka ka cabanayo warbaahin ama saxufi uu cabashadiisa halka geeyo cidda si dhigaysato dabeedna talaabada ku haboon ka qaado talaabadaas ay noqoto talaabo maamul aanay ahayn tixi qaabeed qofka magnaax waa la saari mashaqada laga joojin maraal gelin bixi baa lagu oran waxyaabo madaniya si fila aan crime ahayn waayo dad dimuqraadiya oo qaatay nidaamka dimuqraadiyadu warbaahintiisa shaqada warbaahineed crime kama dhigo dadka kuma xirxiro qofka saxufiga dambi kale waa geli kara qof waa dhici kara feer waa ku dhufan kara taa kama hadlin laakiin shaqadiisa warbaahineed crime ma noqon karto ama madani bay noqon kartaa ama maamul bay noqon kartaa madani waxa ku noqon kartaa qofka leh wiicaayay dacwad madani uu furan karaa magdhowbu ku codsan karaa adduunku dhan saasaa loogu garanaqaa baraanka ka dhacdaa yurub bay ka dhacdaa meel kasta way ka dhacdaa bika saxaafadda waa bini aadan khalad way samayn kartaa laakiin naga dhibta laga cabanaya waxa weeye qof madaxa baa warbaahinta dhibsanaya telefoon buu disanaya booliisku diraya waa la soo qabanaya waa la xidhaya waa la caburinaya dhowr saacadood baa la haynaya ama dhowr maalmood oo la iska sii deynaya sababtu waxa weye isaguna maalin dambe inaan waxba sheegin warbaahinta kale inay baqdo oo aan iyaguna waxba sheegin dabeedna waxaa imanaya faafreeb baa imanaya faafreebka waad ka dareemi kartaa haddaba warbaahinta soomaaliland waxaa jira waxyaaba aanan ka hadal sababta aan ugu hadal waxa weye cabsi baa jirta cabsi macquula baa jirta waxyaaba aanan ka hadal musuqmaasuqa kamid a warbaahinteenu waayo waxay ogyihin haddii musuqmaasuqa ka hadla markaba in la soo qabanayo ama la xayirayo waana dhibaatooyinka ugu weyn ee soomaaliland ka jira musuqmaasuqa laakiin kii waxadayay marka la waxbaad xaddaa xitaa haddii la soo caddaynta oo dhan la soo qaado markaba wuu xidhayaa wuu qabanaya marka dalkii baa dhibaata ku haysataa waxaa haddaad eegtid Transparency International Report-keeda sanadlaha ah waxay rukun u sheegtay inay wada socoto warbaahinta oo la caburiyo iyo musuqmaasuqu way wada socdaan waxay yidhaahdeen dalalka warbaahinta caburiya musuqmaasuqu uu sarreeya dalalka musuqmaasuqu badan yahay warbaahinta waa la caburiya way isku xidhay talooyinkeeda haddaad eegtid Transparency International iyadu corruption kunbaa awoodda saartaa talooyinkeeda sanad walba waxaa ka mid a dalka doonayo in musuqmaasuqa la dagaalamo waa in warbaahintiisa xor ka dhigo waayo qofkii waxba waanu qarsan karaynin haddii warbaahinta xor tahay wasiirka waxba ma qarsan karayo kasooli waxba ma qarsan karayo xiraadi waxba ma qarsan karayo booliiska waxba ma qarsan karayo warbaahintii baa soo dhigaysa suuqa dabeedna qofkii tuugadii way yaraanaysaa laakiin meeshan waxa la leeyahay waxba yaan la sheegin waxbaba yaan la sheegin haddaad agtid kii waxaad iyo halka sii socda haddaad wax sheegtid adaa dembiilaha baa lagu leeyay waxaa la mid tahay adoo qof dhintay soo arkay oo booliisku yimi yiro armeed baan halka ku arkay kaalay oo adiga lagu xidho ayaa ku yiri sheeg bay la mid tahay haddaad inta qof waxaday tiraahdid kana waxaday waxaad in la baadho haddaana waxba xaad in la ber yeelo leeyahda may tuunkaasi khalad buu ahaa waxba isagu ma waxaday laakiin maaha in qofka afka lagaga dhigo la yidhaahdo maxaad samaynaysa talabaad arrinka la yidhaaho la xidhiidha dimuqraadiyadda iyo warbaahintuna way isku xidhan yihiin dalku dimuqraadi saxa ma noqon karo haddaan warbaahintiisa xor ahayn markasta warbaahinta xor tahay dimuqraadiyaduna way sarraysaa innaga eeg xaaladeenna iyo duruufteenna caqabadaha dimuqraadiyadeenna haysta eeg
mid kamida sababaha kamida xoreedda hadalka oo dib oo dib ka geysanaysa ta saddexaad waa horumarka iyo warbaahinta xorta cid kasto cilmi baaris sameystay soo baara xiriir toos ah ka dhaxeeya in warbaahinta xor noqoto iyo in dalkaasi development sameeyo horumar sameeyo dalalka caburinta sameeyo horumarkoodu ma raago mana waaro waxa inta badan la isku qaldaa horumarka iyo waxyaabo material oo meel laga dhiso qof inta gudaar weyn meel inta ka dhiso oo ku qurxiyo ku yiraahdo waxan ku sameeyay yani horumar waxa horumar lama yiraahdo horumarka wax leh waxa bulshada wax u taraya xaafadan MCH balahayn oo dumarkii iyo caruurtii maranayso oo meel ay ku dhalaanayeen haysan caruurtii gaajoonayso ayaa xafiis qurux badan dowladda hoose ka sameeyaynaysa ama sameeyaynaysa horumar baan idin sameeyay mise dadku saacabinaya waxyaabahaas ka khaldan Afrika ay ka mid tahay waxa ka wanaagsan leeyahay ma inaga daa idinku geed hoostii ku shaqeeya MCH baan u baahanahay hablaha iyo caruurtii meel ku noolaadaan baan u baahanahay marka horumarka ka khaldan taana warbaahintu waa muhiim because baahida dadkay baaraan waxaasoo kale kriti gareeyaan waxaana lacagta meesha la geliyay saxmata ma loo baahan yahay gidaarkan quruxda badan ee kuraasta la isku ruxayo mise waxa loo baahan yahay meel dadku ku caafimaadaan bay loo baahan yahay ma iskuul baa loo baahan yahay shaqadaas horumareed waxa qabtay warbaahinta xorta baa qabata marka waa saddexdii shay muhiimka dadka u ahaa kiya afraadan kusoo koobaya maxay wax lahaydo nabadda haddee soomaalan soo laguma soo celceliyo nabad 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 lagu soo celceliyo nabadda iyo warbaahinta xorta iyagan xiriir toos ah ka dhexeeya xiriir toos ah ka dhexeeya waa dalalka warbaahintoodu xorta tahay ee bini'aadamku hadlaan dadku ma dagaalamo violence ma sameeyo sababtu qofku cabashadiisii buu sheeganaya dagaalka maxaa keena waxa keena cabashadaadii wax laga qaban kari waayo ayaa keentay bulshadiisi abaabisho oo dabeednay doonto inay wax bedesho dadku iskama dagaalamo dadku ma waala taasaa keenta laakiin marka warbaahinta xor tahay cabashadaadii baa diibi waad hadli waad mudaharaadi afkaartaadii baa la qaadi waxba isbedelaya kolkaa ma dagaalamaysa waa durable peace waa nabad waartaad helaysaa haddii kale nabadaadu ku meel gaar bay noqonaysaa oo si aad u arkaysid nabaddii ayaa hal aroor aad arkaysaa dadku iswada dilay bal wadamada dariska inay nala eeg arka afrika oo dhan eega dalaleed aaminsanay dhow sano ka hor inaan dagaal ka dhici karin xoog iyo quwadda ka jirtay darteed ayaa maalmo yar gudahood ku kala daatay sababta xukuumadii nabaddu ku taagnayd ayaan markii horeba jiray marka maadaama warbaahintu waxaasoo dhan muhiim u tahay markaynu leenahay warbaahinta la madax banaysiyo maaha inaynu inamada iyo hablaha ka shaqeeyo warbaahinta u danaynayno waxaynu u danaynaynaa somalilan nabaddeeda dimuqraadiyadeeda horumarkeeda iyo jiritaankeeda inuu dareenno iyadoo waxaasoo dhan laga duulayo bulshada rayidka ah waxaa ku codsan lahaa inay taageero badan siiyaan warbaahinta sidii xeer u dana loo heli lahaa oo ay cadaadis ku saaraan golaha wakiilada in xeer wanaagsan la sameeyo in xeer la sameeyo iyo in xeer wanaagsan la sameeyo way kala duwan yihiin waxaa la samayn karaa xeer xun oo warbaahinta caburiya ayaa suurtagal inuu samaysmo marka inagu markan xeerkaada weyn contentka ka hadala maxaa ku qoran maaha magaca dilyaad xeerka warbaahinta oo ay ku qoran tahay warbaahinta waa la wada xirxirayaa hadday dowladda soo eegaanba waa inuu qolaan arkay wax waxa weeg baa ku qoran ya wixii ka soo kale ka hadla laakiin xagga dowladda ha soo eegi ayaa ku qoran wax weeg waxaasoo kale inu ka hortagnaa ayaa loo baahan yahay si dalkeenu u sii jiro madaxduna waa inay fahamtaa intay kursiga fadhiyayaan way iska xadidan tahay waxaa doontaba ahow waxa dalka waara inaad uga tagtid baa wanaagsan waan qofka kursigu markaa ku fadhiyo aanay isku dhararin sidaas daraaddeed waxaan ka codsanaynaa golaha wakiilada ee jumhuuriyadda Soomaaliland inuu sameeyo xeer warbaahina oo u dana warbaahinta Soomaaliland iyo xorriyadiisa waana maasa waaw wasbirkiisu fiican saaxiib wadkeeshi samaa maasha allah saaxiib maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xil ma furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa